kulan lagu taageeray heshiiska 3 go'sood ka ee Somaliland Ethiopia iyo DP World ay ku galay degada Berbera ayaa lagu taageeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood odayaal iyo wax garad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxana ugu horeen halkaas ka hadlay odayaashii iyo wax garadkii ka soo qayb galay marka aan inta ka gudbo waxaanu taageerayna BB World shirkada go'aanka ay la gaadhay madaxda Soomaaliland dekada Berbera Ethiopia oo aan ku xiranahay oo darisnahay oo wax badan naga dhaxayaan yaanu hadaan gobolka Soomaa maanta 15ka maanta 15ka yaanu waxaan u taageerina si buuxda qof kale oo waxa kale ee laga hadlayo waa maxay baarlamaanku sida aan u sheegnay isagu haysta maamulo aqalada ka soo baxo aqalada waxba yuu maamulinay aqalada ka soo baxo biwel waa shirkad caalamiya heshiisna la galay dawladdana heshiis la gashay anagu hadda aan nahay gobolka Sool iyo deegaanka oo taageersanahay aan dawladda Soomaaliya ee federaalka inaadee halka kanaba soo gaaray mar qusay Soomaaliga Soomaaliland baa la yiraahdaa aan Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliyana waa kala laba dawladood BDWL-na iyada DBWL waxaa la galay aan Soomaaliland waana soo dhaweynayna waana taageersan horta waxaan taageersanahay heshiiskaas maanta laga hadlayo ee DP World iyo Soomaaliland u dhaxeeya hadii aanu nahay wasaaradda qorsheynta heshiiska hormuud baan ka nahay waana taageersanahay waana mid sharci ah oo soconaya adduunka dawladda ka jirta cid in qaraabi kartaana ma jirto kamida dhalinyarada ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood waxaan aad iyo aad u taageerayaa shirka saddex geesoodka ee u dhaxeeya Somaliland Ethiopia iyo shirkada DP World waxaan ku taageerayaa shirkaasi waa wax xaqiiqo ah oo cad waxaan halkan waxa ku wareeyaynaa suugnimi xafladan waxa ku raacteedu yahay in laga hadlo mustaqbalka ayaa iyo future-ka ay leedahay inaa waxaan nahay jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliyeena ma qusayso Somaliland baynu nahay haddana shirkada BP World iyo shirkada Ethiopia dawladaha wax kala saxiixday inagu Soomaaliland baynu nahay madaxweynaynu leenahay maxay tahay baarlamaan baynu leenahay horta inaynu inagu nin xamar wuxuu leenahay horta jitaa jiray farda la isoo hayo maxaa la isaga faanshin horta inaynu nin xamar ka hadlay horta inaynu jawaabno horta deynaga macno u yeelayna ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa dawladdan xamar ay iska naqnaqleey leh BP World ka hadlaysa horta markii hore magaalada Ansixi oo dad nabad keen abeen iyo maalin waxaad ku jirtaan guriyaad ka hadlaysaan nin taagtay oo madaxweyne oo meel walba mari karo nabad gelyo haysto shacabkiisa haysta oo shacabkiisu u dhaqan yahay oo dawladdu u dhaqan tahay baad leedahay waxaan ka joojinayaa dhankooda waxa iyaguna halkaas ka taageeray heshiiskaasi maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale kan degmada Laascaanood waxaan hadaladoodi kamid ahaa 2018 waxaanu si buuxda oo guud ahaan iyo gaar ahaan degmahaanba aan ugu taageersanahay heshiiska saddex geesoodka ee dekada Berbera taasoo aan ninaba gorgortan kara galeyn waayna tahay in cid waliba ama dal waliba danihiisa uu qabsado dan qiimaha iyo qayaha badan yeynu ku qabannay xarunta dawladda hoose hoolka shirarka ee magaalada Laascaanood xafladan waxay taaran tahay soo dhaweyn dadweynaha ku nool degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ku soo dhaweynayaan heshiiskii saddex geesoodka ee ay wada gaareen dawladda Soomaaliland dawladda Ethiopia iyo shirkadda caalamiga ah DP World heshiiska oo saal la socotaan ah heshiis sharci ah oo labada dawladood iyo shirkadda DP World ay wada galeen cid maamul kale ama maamul meel kale oo ka qusaya ma jiro waxaan ula ka cadeynaynaa hadaan shacabka gobolka Sool ama degmada Laascaanood inaannu taageersanahay ku qasbanahay aysanahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay go'da galeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Ethiopia iyo shirkadda DP World kaas oo ahaa horumarinta dekada Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale dalka
kaasoo ahaa mataqaana horumarinta geeska Afrikada bari kaasoo ahaa horumarinta labada dal ee Ethiopia iyo Somaliland waxaanu qabnaa oo aaminsanahay inuu heshiiskaas uu hadli sharci ah oo sifo sharci ah ku dhacay ayna baarlamaanka dalku ansixiyeen in Somaliland waa dowlad madax banaan oo calankeeda iyo dastuurkeeda iyo dalkeeda dadkeeda leh waxaan leenahay cid kasta oo heshiiska wax ka sheegaysa dib u fariista ayaanu leenahay Mawlid Cali Star TV Laascaanood